Yaa jooga, yaa jooga. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Hala soo yaaco. Hala soo yaaco. Hala soo yaaco. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Nacay Allah ku yaab shaydaane. Hala seer gareeyo, hala seer gareeyo. Kumiti ha laga bixiyo. Welcome soo dhawaada. Ahay. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Hala soo yaaco. Hala seer garay, hala seer garay, hala seer garay. Kumiti ha laga bixiyo. Wow, Jarmalkii waa soo galay, Maxamed Deeriya waa soo galay. Ninkii waa halka meesha soo galaya, Cabdifataax Cismaan Gaxnuuge. Waa Arbal, waa Burco, waa Berbere, waa Hargeyse, waa Lafcaanood, waa Boorabe, waa Bariga Galbeed ba Somaliland, waa Saylace, waa Togdheere, waa Reer Somaliland, Qolqotoog iyo Qurbajoogba. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Hala soo yaaco. Ha! Meel ka taa kala joogtaa qolqotoog iyo qurbajoog ba waa 2018ka waa bishii 7-aad. 10-keedii maalintii waa talaadaha kala hordhicina najidooyinka hordhaca maanta iyo dunida. Dhanaanba nasida ma dheeraya ma soo dhacay dhayda kiiside. Waa maalintaan arsan jiray weeye, waa maalintii ninkayga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kiis arrimaya qaadi jiray weeye. Wuxuu dhaqasiya marbay ka yihiin dalagtu xaaraan nin dhalbaaxa quureed qarsaday dhaqayadeed meel dhashaaday dishaa xaajadaad dowladda abid qoladiina farta soo taagaysa ama qoraalka soo qoraysa iyara suga ha kana hordhicina najidooyinka kulli salaadayda casarra waa soo dhowdahay hawna daybalaanina nin layfka baxay mii waa 2018ka waa axmed cismaan gaxnuug janambool iyo axmedeer waa axmed cismaan gaxnuug maxamed cabsiye magaca miskiin kamiihi waa jalankii naanaystaydu waa jalanka burca laygu bixiyey xerada ee salamaheeyaraa laygu bixiyey waa guddoomiyihii jidgooyada ee somaliland ee aagga bari ee gobolka togdheer ha kana hordhicina najiidada dhanaan banni sidaa ma dheereeyo ee ma soo dhacay dhayda kii siday ana ii cog way kana qoladiina qoraalka soo qoraysa ada farta soo taaganaysa ha ka hordhicina najiidada ee iyara suga ana ii cog way kana meel ka taa kala joogtaa qolqotoog iyo qurbajoogba asxaabtayda dhallinyarada reer somaliland inamada somaliland hablaha somaliland qolqoltoog iyo qurbajoogba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka waana axmed cismaan gaxnuug guddoomiyihii dhallinyarada somaliland bariga galbeedba somaliland iyo gobolka togdheer qolqoltoog iyo qurbajoogba waa guddoomiyihii dhallinyarada somaliland Somaliland bariga galbeedba iyo gobolka Togdheerba waa boqorkii dhalinyarada Somaliland ama boqorkii Somalilandba ama boqorkii qolqotoog iyo qurbajoogba ee reer Somaliland Ilaahay baa boqoray intaa intaas aan kaga baxay wuxuu yidhi dhaqashiyo marbay ka yihiin dhalagtu xaaraan nin dhalbaaxa qoolad qarsaday dhaqayadeed meel dhashaaday dishaa xaajada dhowrata amid dhashaada ayay dishaa xaajada dhowrata amid waxaan idinka maqnahay intaan tukanayo iyo intaan shaqaynayo inta kale yaan la joogaa ilaahay baan la joogaa kasakoona waxaan la joogaa qaranka jamhuuriyadda somaliland iyo reer somaliland qolqoltoog iyo qurbajoogba waa guddoomiyihii jidgooyada aagga bari ee somaliland waa guddoomiyihii dhallinyarada somaliland waa boqorkii somaliland bariga galbeed iyo gobolka togdheer iyo qolqoltoog iyo qurbajoogba waa boqorkii somaliland hawna daymada aanina maanta iyo dulida ka burca jooga ka Hargeysa jooga ka Berbere jooga ka Lascaanood jooga ka Ceerigaabo jooga ka Boorama jooga ka Saylac jooga qolqoltoog iyo qurbajoog iyo Malta iyo Jarmani iyo Faransiiska iyo Maraykan iyo Kanada iyo Australia ka Somaliland u dhashay kaan u dhalanba u joojin mayno dabadeedana cidna kama hadasho cismaan gaxnuug cidna dabadiisa kama hadasho
اسمعك يا عم المعامل العصيه معامل العصيه اذا تبدي سيارتي ستونه كمان هذا شو احمد اسمعك يا حنوك وفقر كي سومالي لانا يا سومالي لانبا انت تبدي هذا كمان هذا شو وما انت ارسلت تري ويي وما انت نكي قاب يري اوي تري ويي وما انت كيس الربايه قال تري ويي وهو يري هذول الرمطار يا دمر كان دعي لها قيل iyaga badha digaashaha lagu arkay dhiga caadada iyaga badha digaashaha ayaa lagu arkay dhiga caadada dhaqashii marbay ka yihiin dareegto xaraan nin dhilba aha qureed qasray dhaqayadeed maal dhashaaday dishaaxada dowlataab waxba ma soo hoysan karo oday xageeya allah waa qabaad weyn waa muqdisho waxba ma soo hoysan karo oday xageeya wuxuu xorofku uga qiiqaya hon walaala xasan iyo xuseen baa uga xeer u leeyahay adeer weynaa ana gabiya أبي اسمه جحنو محمد عبسيا قبيا أبيه جحنو محمد عبسيا قبيا محمد عبسيا قبيا و و وين أرجو قبيلا وين أبها قبيا وين أوجي قبيا وين أوجا قبيا وين ولالكا قبيا وين أبها قبيا وين أرجو قبيلا قبيلا سوري يقرأ ورقة لقو صقرتي أنا كم الله تاريخ أنا اللهين وأبها اللهين هو يلا اللهين أنا هو أنا اللهين نمشي أبو تاريخ سومااليلان لاين نما شيغو تاريخ انا سلام لاين نما شيغو الهينا وان رميي يا كتاب القران كان النبي محمد با اشهد ان لا اله الا هو اشهد ان محمد رسول الله اذ يا برسو دوين يا مانتا ذاك رير سومااليلان اما اصحابتي ذا ادري عدو سوماليا ادري وركي ان سو دغاي هردخلاها ميل كتاك لا توكتان قرقرتو يقرب توكبا وهان اذ يا اذ صلاوي عيدما قرانك جمهوريه سومااليلان waaciidan haddaynu nahay reer Soomaaliland inaan yahay inaanba qolqoljoog iyo qurbajoogba waynu ku filanahay qaranimada Soomaaliland iyo difaaciida una biq maayo shariye sideedta kii la koobiyo sagaasha kii wana salaamaha shirkii beela Soomaaliland ma kasoo qayb qaatay kii 1991 koobiyo sagaasha kii 1993 boorame labadaba waan taagnaa gacantu abaysa ay yahay inaan halganka laygu barbaariyo in halganka laygu barbaariyo قبيل لي قوم بربارين ديت الإسلام كان لي قوم بربارية عبادة لي قوم بربارية صدقة لي قوم بربارية شر نمدا لي قوم بربارية ولا نمدا لي قوم بربارية إسلام نمدا أيه لي قوم بربارية ما ده بناني ده شمورية ده سومالي لان أيه لي قوم بربارية دكتور كسومالي لان مركانة يا جاي قدر بده ويا الله وحلاه ما تابتانا ديت إن إسلام وحلاه ما تابتانا سدي ديت تمك مي وحلاه ما تابتانا لو يلا ما تكتون وحلا ما تابتانا نف إيا مال قلا إيا دبدبا قرا كرير سوماني لان إيا إنا إيا إنا مبا إنا إنا عدنا مدار وغنقون مدح ديتين الإسلام كيما مدح بناني دا تموري يدا سوماني لان قرا مبا لغا دنتي قرا مبا إنو كرد مانينا قرا مبا نيرو غد مانيا قرا مبا إنو هايسانا دلكا هريرا هلغا فرديو وبقر كي سوماني لان نكا سوماني لان ودا شاي ناكتا سوماني لان ودا تي نريا ناكراك يدو بربا qofkii Soomaaliland u dhashay qof aan u dhalan cadawga Soomaaliland iyo cadawga koonayaashaba ana u jawaabaya qolqotoob iyo qurbatoobba lagama daba hadla Soomaaliland haddana garatay wuxuu yiri qaata baras waa awowgay waa aabahay adeerkii Ruma wuxuu yiri u martay masaarida cad iyo maqaragii joogay maroorada uu qonay jaamaco midiyey dhaameel magli aadaxda ugu qaaday oo maayay kii waday barrehaan oo lagu saaray oo meelu dhaansaday waan la ila maagina adoon meel walba uu maray hadaan qalmoqorad kan dhiibay ama aan qaadigii aabahay qaata taladiisa quruur xamar ruugeen anoo dhowr habeen qaday hadhowga hoog lagu bayari baalasha indhaaye oo bihi darays boonay layla baalmari intay qolada reer maxamed iyo qoray maxamed cabsiye iyo qarar gaarayo qodqodkayga dahalka qaar ayga soo qubin adoo cabsiye isaga turid ma waayeen inaan tago meel aan ka dayo talisku haara kaso noqonayna xuduudka Soomaaliland gabayada oo dhan waxay ku socdaan Muqdisho waxay ku socdaan Fiida Soomaaliya waxay ku socdaan Qabaad Weyn waxay ku socdaan Tukaraq waxay ku socdaan Fariiryaale waxay ku socdaan Qaboobe waxay yidhi limi sabada taala ayay fari la dareen qaataan limi sabada taala ayay fari la dareen qaataan naga iyo ciyaalka durbaan tuma halkayga durbaan lagama tumo dabadeeda lagama hadlo hortaydana lagama hadlo wuxuu yidhi waa maalinta aan asad tiray weeye waa maalinta ninkiiga aab yari ooyo tiray weeye ninkii hooyadii langaabka ahayd ninkii aabihii langaabka ahaa ninkii awoogii langaabka ahaa ma hadlo qabiilina waa ninkii helo cibaadada ah
ومدنا نبات جلية إذا الله لا يعد سوهم قريتا قرى نبات سنالي لان قل قل توقي يا قربة توقع سيدانو قد شوابي تريبانو شوابي دونا سيدانو لذي تريبانو لذي دونا نفطي يا مالك بهورا ديار الله وديك أو قهري دبنا أن قهري دونا أين أن قهرينا ما غير اسمي أنا قل قل توقع أنا قربة توقع ورق دقاقيسي أنا لقد دبا أوران بقر كي سنالي لان مركا ويقول قحنو محمد عبسي نين مدوبي قال هذا عاد ويساقا مساكين الله قال يبو عقوص عضا مقدسية قضاء الوي نين مدوبي قال هذا عاد ويساقا مساكين مرابا واضاك قيل هدو ما إلي يهي قيل أبا كورسكا إيا مدك يا مير قوسيس ما مرمانا هبر يونس أين أشوا ما دعتي دودي ووضا مقول من هدار إقرا فرع ما دعتي دودي من كان يوسف من كان باهر يا موسى يا آدم مركي يقول أبا مقع شاكتو يا آدم قصير هير راقي هدو الروح ما تبليهي واللوم ما سوم أيو أما ما هذا اللي عدبان يقوم مناقي مركي ملوكتو نما كان نفلو ما قنبان هاي إن مركي المقنا هاي بان ننكره لو مش حرضا هلا سير قريو إنه قلنا قا عاي مينو إن مضى عاي مينو هبل عاي مينو وحن إلى شغلنا إلهي كتاب كينا قرآن كا إيا الدين تينا هدانا إلى كلفين هدانا إلى كلفين مركا عيدا كقنا كو كفلا يا دلكا هكما هو دعينا نتشيدا انا انا اي عقوي كاني انا اي عق انا اي عقوي كاني انا اي عق انا اي عقوي كاني انا اي عقوي كاني انا انا اي عق انا اي عق انا اي عقوي كاني انا انا اي عق انا اي عق ميل كتاكل توكتان هلا سير غريو هلا سير غريو كوميتي هلا قبل حيو هلا سير قريو إنكو سوامالي من نبعين ومدى كلام من نبعين حدود كينين نتقينا خرين نغطقني إنكا دربان إنكا حبطرن نوما الشيكو علاد دينو نغانا نبط دينو نغانا برواقا دينو نغانا سمر كينو نغانا قرنك سوامالي لان ما توبق مايو وحان كالولا يا حكومة سوامالي لان وحان كسولوغ نقول يا عيلة فوين يا شعب كرير سوامالي لابا وحان لاي هاي arkayna ka soo afjar cilaf weyn dadka walaalaha waa in weynan iyo abtigi waa inan iyo walaalkii Soomaaliland oo dhanba wada walaalaha hal la ilaaliyo diinteena islaamka hal la ilaaliyo madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland hal la ilaaliyo iyo nabadgelyada Soomaaliland iyo nabadgelyada Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland ka yeeli mayno marba waa in gacan bir lagu qabto wixii taabta diinta islaamka wixii taabta مدح بنار ذا تمر يدا سومالي لا وحيد ثابته نبت قل يدا سومالي لا قل قل توق يقول بتوق هم كأوج يا الله هم كعيلة فوق يا الله كم رأكم ديني كم الدوانا كوا بهاي ديني كم الدوانا كينا مدا سومالي لا يا بلا سومالي لا بدي ديني كم الدوانا كي قرا كم ديني كم الدوانا هلا شير قرايو كم انتهى لقى بهيو آد يا آد نو هالكو فرح صلاحي دين تجد إسلام كا آد يا آد نو هالكو فرح صلاحي hooyada iyo aabaha iyo walaalada aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay Soomaaliland nimadeeda aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay qaranimada Soomaaliland waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaygana ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee lama taabtaanka kulli anigu cudna ay u soo qori maayo de la oran maayo boqorkiiba soo caytamay inta badan iyadoo neer ka lifa mooyaan laakiin dad maalin maalin hadayn ku tuurno dambiga Allah ay naga dhaafay dalku maayo ku difaacayna intiina sheer garaysay intiina kubitii ka bixisay intiina qososhay intiina amustay intiina sheer garayn doota intiina kubitii ka bixan doota aad iyo aad ayow maatantin ee waliba asxaabteyda iyo reer Soomaaliland anigu ma caroodo ciil kuma seexdo cara kuma seexdo reer Soomaaliland kuma seexdaan qolqol joog iyo qurba joogba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ilaahay iga dhigay islaamka igana dhigay axmed usmaan gaxnu boqorkii Soomaaliland bar iyo galbeed ee gobolka dhoolaan iyo qolqo joog ah lambar baa iga soo galay meel ka taakila taa qolqo joog iyo qurba joogba hal la sheer gareeyo kumuta laga bixiyo anigu aad iyo aad ugu faraxsan diintayda islaamka aad iyo aad ugu faraxsan axmed usmaan gaxnugnimadeeda aad iyo aad ugu faraxsan qaranimada Soomaaliland meel ka taakila joogtan qolqo joog iyo qurba joogba wuxuu yiri ha ka dhici salaamada anna iyo ogway kale anna iyo ogway kale inagu cudna ma nabcin hala sheer gareeyo waliba shir qaran laga galo shir qaran laga galo anigoo ku hadlayo codka dhalinyarada Soomaaliland
bar iyo galbeedba iyo gobolka togdheerba qolqoljoog iyo qurbajoogba anigoo ah gudoomiye dhalinyarada Soomaaliland qolqoljoog iyo qurbajoogba anigoo ah boqorkii Soomaaliland qolqoljoog iyo qurbajoogba ilaahay baa boqore meel ka taa kala joogtaan shir qaran gudaha iyo dibadda laga galo oog iyo ceelaf weyn iyo dadka walaalaha ee islaynaya haddii ay dagaal u baahan yihiin reer ceelaf weyn haddii ay dagaal u baahan yihiin reer oog haw diyaar garoobaan fidiyaale iyo tukaraq haw diyaar garoobaan iyo xuduudka Soomaaliland meel ka taa kala joogtaan hala sheer gareeyo kumanti ha laga bixiyo ha kana ar intaan tukanayo iyo intaan shaqeynayo aan ka maqnahay reer Soomaaliland inta kale waan idinla joogaa geedigaygii baa soo dhow burcaan iman doonaa hargeysiyo berberaan iman doonaa booram iyo sayid cabaan iman doonaa gobollada iyo degmooyinkan iman doonaa lascaanood iyo ceergaabaan iman doonaa meel ka taa kala intana waan aqaanaa qolqoljoog baanahay qurbajoog baanahay bar iyo galbeedba reer Soomaaliland waan seexday oo waan u hoyday oo waan xoreeyo oo waan ka dagaal galay marna dalka loo halgamaya marna dowladnimo la dhisayay labadaba reeri baan u ahaa 1980-kii ilaa 1990-kii iyo ilaa yeyti dalka iyo dib u heshiisiintiiba qorigaygii magaalo yar baan ku dhiibay qoryaanaan ku dhiibay burcaan ku dhiibay meel ka taa kala joogtaanba aad iyo aad sirbeeleedkii kama qayb gelin mursuucdii kama qayb gelin meel ka taa kala joogtaan aad iyo aad ayaa u mahadsantiin reer Soomaaliland innamada qaaliga ah hablaa qaaliga ah asxaabtayda inagu ma cadhoonno ciil kuma seexanno qolqoljoog iyo qurbajoogba waa farax ku tiris inta Soomaaliland nacab inta Soomaaliland nacab qolqol kuwa u dhashay kuwa u dhalanba waa farax ku tiris cid waliba mucaarad bay leedahay dhaya labaad ka tuunbaynaan ka caajisayn 18-ka maybaynaan ka caajisayn ictiraaf raadintaynaan ka caajisayn shalay bay inaga dowlad ugu horeynay Soomaali iyo shabti Soomaaliyeedba iyo geeska Afrikaba dowladii ictiraafka la siiyay number 1 iyo koobka Soomaaliland baa ka ahay maanta waynu ka noqon doonaa ilaahay baana inaan ictiraafay waynu dhabaradaygaynaa dowladda ceela ku dhacday ayaynu maanta lisaynaa saasaynu u lisaynaa maanta sida geela loo liso ayaynu maandeeq u lisaynaa maandeeq bar iyo galbeedba maandeeq baynu lisaynaa diin baad leedahay qaran baad leedahay xusbiyaad leedahay guurti baad leedahay baarlamaan baad leedahay culimaad leedahay hooyooyin baynu leenahay aabayaal baynu leenahay hooyaabaan leeyahay qaran baynu ka dhalanay hau biqina u joojin mayno soomaali cidday ka baqdo qadaad weyn cidday ka baqdo soomaaliinteedii kale cidda laga baqaana ilaahay ka sako waa reer Soomaaliland bar iyo galbeedba inaan yeenanba meel ka taa kala joogtaan hala sheer gareeyo waa boqorkii Soomaaliland qolqoljoog iyo qurbajoogba waa boqorkii Soomaaliland bar iyo galbeedba Soomaaliland iyo gobolka togdheer waa boqorkii Soomaaliland qolqoljoog iyo qurbajoogba waa Axmed Cusmaan Gaxnu oo halkiisa ku nabad qaba hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumanti ha laga bixiyo waa difaacidii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qolqoljoog iyo qurbajoogba qaranka aynu difaacayna meel ka taa joogtaan aynu wada soconno dhanaan banna sidaa ma dheereeyo ee ma soo dhacay dhayda kii siday anna iyo cog way kan marka aad iyo aad dhowmaadsantiin aad iyo aad dhowmaadsantiin aad iyo aad dhowmaadsantiin dhammaan qolqoljoog iyo qurbajoogba midina nacab iyo mid kalaba waynu salaamaynaa inagu dhammaan reer Soomaaliland meel ka taa kala joogtaan hala sheer gareeyo kumanti ha laga bixiyo waa gudoomiyihii jidgooyada Soomaaliland waa gudoomiyihii Soomaaliland ee aagga bari togdheer iyo wixii ka sii sheegaba meel kasta waxaan aqaanaa xuduudaha oo dhan sida loo galo ayaan aqaanaa xuduudaha cadan ayaa Cusmaan ka baxay markaasaan Cumaan ku galay markaasaan Rabudabe ka galay cadan baan ka baxay jidiga Riyaad baan ku galay Soomaaliland baan ka baxay Itoobiya ilaa Ardasoobaan ku galay Ardasoobaan ka baxay Suudaan iyo Khartuum baan ku galay Liibiyaan ku galay Yurub baan ku soo galay Germany, Deutschland, Berlin iyo Frankfurt iyo Yurub inteeda kaleba iyo Malta iyo Faransiisba iyo Sweden-ba meel ka taa kala joogtaan hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo inagu cudna culama nihin qarannimada Soomaaliland hala ilaaliyo waxaan weliba leeyahay gudaha iyo dabad culimada qaranka reer Soomaaliland qolqoljoog iyo qurbajoogba xoogga aynu saarno dhibaatada iyo dadka walaalaha iyo habar lamaan oo isku leenaya ma
maana walba ciil afweeniyo og ina ka soo aftara hal la isugu tago cid alaalay cid wax laysay ee waxa ka dambeeyay miiska la soo taago ciil afweed dib lagu culiyo oo hal la xukumo oo hal la laayo oo dadkii hortooda lagu laayo qof walba ilaahay wuxuu yiri hal la dilo hadii kale ma kala qaato hadii kale hal la saamaxo waa inoo dhaqan xumo qarannimadii Soomaaliland bay ceeb ku tahay inamadii Soomaaliland bay ceeb ku tahay habli Soomaaliland bay ceeb ku tahay diinta islaamka ay ceeb ku tahay geeska afrika oo dhan iyo beesha caalamka inaga ina eeganaya qarannimada Soomaaliland aniga ku hadlaya codka boqorkii dhalinyarada Soomaaliland qolqotoog iyo qurbatoogba qof kasto ka soo hadla malta iyo jarmal faransiis iyo yurub maraykan kanada australia qolqotoog iyo qurbatoogba ana u jawaabaya dhanaanba sidaa ma dheereeyo mid garac sheegtay midaa sheeganba mid faransiis ka hadlayo garac sheegtay mid kalaba qarannimada Soomaaliland baynu ilaalinaynaa qarannimada Soomaaliland baynu dhig hor la u daadinay midan baynu u daadin doonaa dalkeenna difaacaynaa xoolo bilaadan dooni mayno dhig islaameed iyo dhig soomaaliyeed dooni mayno ma qiraysni anaa qorqortooga anaa qurbatooga dhanaan banni sidaa ma dheereeyo ee ma soo dhacay dhayda kii siday ana iyo cog way kana aad iyo aad baa umahadsantiin aad iyo aad baa umahadsantiin qorqortoog iyo qurbatoogba intiina qoraalka ii soo qortay intiina gacanta ii soo taagtay intiina waxaynu usii gudbaynaa ku wareegayaa sidaa ugu dhaqsaa badanaynu ku wareegaynaa youtube-ka akoon baynu furi doonaa deg deg oo Soomaaliland leedahay oo lagu caawiyo dadka jilicsan aynu ku caawin doono qolqortoog iyo qurbatoogba oo akoonkaasi uu noqon doono bartamaha Soomaaliland halkaynu u garanno aynu guddi u saarnay oo aanu guddi u saarnay kulligiin wada guddoomiyaatiin inamada iyo hablaabaha la soo dhowaado qof walba xil baa ka saaran diinteenna islaamka iyo qarannimada Soomaaliland ummadaha kalena waynu soo dhoweynaynaa iyo kuwa inala jaarka ah jaarka ilaaliya dadkii xoolu ka baxan ilaaliya dadkii galbeedka dabeylaha iyo roobku jiilal ha la ilaaliyo wixii asalan ku dhaawacmay ama ku dhintay ama ku agoomay ama ku rajoobay ha la ilaaliyo dadkeena jilcsan ha la ilaaliyo qarannimada Soomaaliland iyo diinteenna islaamka iyo qarannimada Soomaaliland ha la ilaaliyo qolqoljoog iyo qurbatoogba meel kastaa kala joogtaan waa mahadsantiin intiina qoraalka soo qortay intiina ii soo jawaabtay intiina heesaa soo codsatay intiina gabayada soo codsatay intiina in la soo qabto soo codsatay intaba waa heli doontaan qoraalkan idinka soo jawaabaya waan idin soo qaban doonaa waa idin waraysan doonaa qolqoljoog iyo qurbatoogba meel kastoo aa kala joogtaan ha la sheergareeyo kumitir ah laga bixiyo waxaa inoo kowa in la ilaaliyo diinta islaamka qarannimada Soomaaliland nabadgelyada Soomaaliland madax bannaanida Soomaaliland qolqoljoog iyo qurbatoogba waan ka difaacaa Soomaaliland aabbahay isnaagaxnugbay ula dardaarmay meel kastoo aa kala joogtaan iyo hooyaday macaanba ha la sheergareeyo dhammaan waalidiinteenna iyo qarankeenna oo dhan bay nagu eegaya maanta war maalintii haya yare maalintii habuura maalintii baligubale maalintii lasoo galay maalintii burco lagaga dhawaaqay maalintii boorama lagaga dhawaaqay intaba cidda wax ka qabatay dhallinyarada reer Soomaaliland bay ee burco ka mudaharaaday iyo hargeysiyo berbera iyo Soomaaliland bar iyo galbeedba iyo ufo ufo ee sanan bay la mid ahay maantana qaranka waa loo soo wada halgamay ee sana maalintay soo gashay dhallinyaradii baa kacday burcaya hargeysiya berberada iyo bar iyo galbeed Soomaalilandba Soomaaliland maanta bar iyo galbeedba Soomaalinimadu waa inaga dhab horeysa iyo dambaysaba lixdankii baynu geynay maanta aynu soo celinay xabad baynu ku soo celinay kibir baa naynala daba socdaa cidda diinteenna islaamka inuugu timaada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaalilandna dhiig hor leh ayaynu u daadin doonaa sidaynu u daadin jirnay Soomaaliinteeda kale hadday waxtarayaanna dowladdii dictatorka ahayd iyo kuwa maanta madaxweynayaasha sheegtaaba way joogeen hadday wax u qabanayaan hadda ma garatay haddii hadalku sii batana muqdisho iyo buur dhuubo iyo garoobo la isugu iman doonaa inta laga soo baxo burcaya hargeysa iyo saylac iyo booranaba iyo lascalow iyo ceergaabo iyo degmooyinka iyo gobolladaba inta laga soo baxo ayaa la isugu iman doonaa fiila soomaaliya muqdisho la isugu iman doonaa xuduudka Soomaaliland ciidanka qarankana oo taha laga qaado haddii xukuumadda Soomaaliland xusbiyada Soomaaliland guurtida Soomaaliland
baarlamaanka Soomaaliland qolqotow iyo qolqotow baa hadii oo dal laga qaado waayo ciidamada qaranka waxaan ku dhawaaqo doonaa dhalinyarada Soomaaliland inaan kaga dhawaaqo Soomaaliland bar iyo galbeedba sida burco hargeysa berbera boorama sayla iyo laas calood iyo ceer galaba inaan kaga dhawaaqo si aan baanahay gudoomiye jidgooyada aaga baray meel ka taa kala joogtaa qolqotow iyo qolqotowba waxaan ahay inaan ka dhalinyarada ah dhammaanba inama dhiig leeyahay habla dhiig laba lata la dhashay haa la sheer gareeyo anaa qolqotowga anaa qolqotowga mana qeyraysnin wuxuu gacmuhu maxamed cabsiiye nin madoobe gaalada cad weysaga masaakiin maraabahooda geel hadduu maa ileeyahay geelada kuruskiiyo midkiiyo meedha qawsiris ma murbaana habar yuunis caynaashe waa madaxtiyoodii oo wada magool midhaha daarooda garaa faarax waa madaxtiyoodii manka yuusuf manka daahir iyo muuse iyo aadan markay qolaba magac sheegato ee aad maqashay reer raage hadduu ruux mataba leeyahay oo loo ma soobayo ana mahada la cod baan igu manaagayn markay murugto nimanka nafru maaga baan ilaahay un baa ila ilaashanaya ilaahay un baynu ka baqaynaa soomaaliyiinteeda kale iyo dowladda gaca ku rimiska ahayd iyo kuwa maanta soo qayliya naaga iyo ciyaalka soo wadaaba ilaahay kaysa kow innaga inaga baqaan boqorka soomaaliland bay ka baqaan axmed cusmaan gacnug waxay ka baqaan inan iyo inaniya naag ragga dumarba reer soomaaliland bay ka baqaan inan iyo inanba hal la sheergareeyo waa gudoomiyihii dhalinyarada soomaaliland bar iyo galbeedba iyo gobolka togdheerba waa gudoomiyihii dhalinyarada soomaaliland qolqotoog iyo qurbajoogba waa boqorkii dhalinyarada Soomaaliland bar iyo galbeedba iyo gobolka togdheerba waa boqorkii dhalinyarada Soomaaliland qolqotoog iyo qurbajoogba hal la sheer gareeyo intiina joogta Soomaaliland bar iyo galbeedba intiina joogta Afrika Aasiya qaarada Yurub Maraykan Kanada Australia Malta Germany Faransiiska shanta qaaradood meel kataa kala joogtaan hal la sheer gareeyo kumitaa laga bixiyo intaa salaada tukanayo iyo intaa shaqeynayo ayaan idinka maqna intiina qoraalka soo qortay intiina gabayga soo qosatay intiina heesaa soo qosatay intiina taariikhda soo qosatay intiina dalka dhammaan waynu wada halgamaynaa aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay diintayda islaamka iyo ilaahay iyo kitaabka qur-aanka ee nabi maxamed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hooyada iyo aabahay aadi iyo walaaladayba iyo reerahayga iyo ubadkaygaba aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay qarannimada Soomaaliland meel kataa kala joogtaan ninkii sicidir gaxnug baa isaguna ku jiray cabdifitax ismaan gaxnug walaalkay meel kataa kala joogtaan qolqoljoog iyo qurbajoogba aad iyo aad ayaa u mahadsantiin asxaabtayda iyo reer Soomaaliland inan iyo inanba walaalkay cabdifitax ismaan gaxnugna aad baan u salaamayaa qolqoljoog iyo qurbajoogba meel kataa kala joogtaan hal la sheer gareeyo kumitaa laga bixiyo ceelaf weyna shir qaran ha laga galo guda iyo dabadba shir qaran ha laga galo maantana Soomaaliland Soomaaliyiinteedii kale iyo beesha caalamkaba iyagoo wata ayaynu casar ka dareerinay burca iyo hargeysiyo berbera iyo boorabe iyo sayla iyo laas calood iyo ceer gaabada iyo gobollada iyo degmooyinkaba waa boqorkii Soomaaliland iskuulkayga sheekh ibraahim baan uga baxay dugsigii sare markaan dhamaystay waxaan ahay aqoonyahan nin waxaan qora waxaan akhriya waxaan ku hadlaa luqadda soomaalilandarka luqadda qur-aanka ee ku soo degay kitaabka qur-aanka ee carabida luqadda ingiriiska in germany deutschland of machen in language nishkayna bisin of machen language is being used perfect arabic perfect soomaalilandar perfect english perfect in language asprakhayni dot of maakhin niskayna bisin in language luqada aan ku hadlo dhan iguma yara barayda kuwin niskayna kabuud in Somaliland all marka joogo jarmalka ama faransiiska ama yurubta kale ama ingiriiska ma idhaaho waxaan ahay fiikubistu foorname axmed cismaan gaxnuug ish haysa iskuma aw Soomaaliland of maakhin koof niskayna kabuud koof maskaxdeedu ma xidhnaa way furan tahay in aras in Soomaaliland in koof niskabuud in frow in man wa aras in Soomaaliland of maakhin waxaan ku yiri luqadda jarmalka maskaxdeena ayaa furan iyo qalbigiinaba kayna nis kabuud iyo reer muqdisho
maskaxda xidhan kabuud maskaxdoodu waa qalbi kharaaba waalidooda lix iyo labaatan ka juunbay u dabaaldegayaan umayagaale lix iyo labaatan ka juunaanaale sideed iyo toban ka may waa maalinta ceel ku dhacdaan socodiyey lix iyo labaatan ka waa maalinta xornimada qaatay waa astaanta aan ku tegayo xuduudka somaliland meel kastaa kala joogtaan qolqoltoog iyo qurbatoogba waa boqorkii somaliland bar iyo galbeedba iyo gobolkii togdheerba waa boqorkii somaliland qolqoltoog iyo qurbatoogba ilaahay baa boqore ha la seer gareeyo gaba diintaan aqaana gees meene afmishaar baana diintaan aqaana oo gees meene oo waan dul qaataa oo waan samraa oo waxbaan iska celiya intana reer somaliland baa ila qaba ha la seer gareeyo kumita ha laga bixiyo ha ka hor dhicina natiijada anna iyo cog way kane dhanaan ba na sidaa ma dheereeyo ee ma soo dhacay dhayda kiisin marka waxaan leeyahay anaa qolqotooga anaa qurbatooga waa boqorkii dhallinyarada somaliland mar kasta intaa tukanaya intaa shaqaynayun baan idinka maqnaa inta kale waxaan difaacayaa qarannimada somaliland soomaali inteedii kale iyo beesha caalamka u wada socda iyo dowladdii gacan ku rimiska ahayd iyo kuwa maanta naaga iyo ciyaalka soo wada jooga ayaynu ka dareerinay burco iyo hargeysa iyo berbera iyo bowrame iyo sayla iyo laascaanood iyo ceerigaawo iyo gobolada iyo degmooyinkaba somaliland bar iyo galbeed meel aanan u hooyan meel aanan seexan hawlaha guud baan askari ka ahaa gool cabdaan ka ahaa insidaan ka ahaa killahan ka ahaa qaybtan ka ahaa xerada madaafiicda sarkaalka ahaa berbera lama galay iyo dhakhtarka xooggaan ka ahaa oo wallaahi ah hargeysaan birjeex ka ahaa iyo xeryaha kale darara weynaan ka ahaa qolqoltoog iyo qurbatoogba raggii shalay isteetakii xeradii islamay haa yare tababara ku qaatay iyo awaaraan ahaa dhakhtarkii gaar binaanlaan garanaya iyo kibaari dhaya war qolqoltoog iyo qurbatoogba waan ahay ma qiiraysni qurbatoog miihi qolqoltoog baanahay qurbatoog baanahay koob iyo toban sanaan joogaa jarmal iyo maltiya faransiis iyo qaaradda yurub midna cobiyo mid jecelba anaa u jawaabaya ka kursiga doonaya iimaan kale ka dhacay kuwa doonaya ka lacagta doonaya ka magaca somaliland baris ku doonaya gudaha iyo dabadda qolqoltoog iyo qurbatoogba ka somaliland baris ku doonaya mid kursi rabaya midaan rabinba qolqotoog iyo qurbatoogba ee somaliland wuxuu cuno ku doonaya siisan mayno dowladda soomaaliya ma aqoonsani calanka soomaaliyeed ma aqoonsani ilaahay iyo kitaabka qur-aanka inay maxamed baan aqoonsanahay iyo hooyada iyo aabbaha iyo walaaladay iyo reerahayga iyo ubadkayga ka sakowna calanka somaliland iyo qaranka somaliland iyo madax banaanida jamhuuriyadda somaliland baan aqoonsanahay waa boqorkii somaliland qolqotoog iyo qurbatoogba axmed cismaan gaxnug jalanbool iyo axmed deeq oo halkiisi ku nabad qaba waa boqorkii somaliland oo halkiisi ku nabad qaba waa boqorkii dhallinyarada somaliland qolqoltoog iyo qurbatoogba oo halkiisi ku nabad qaba axmed cismaan gaxnug hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo intiina qoraalka iisoo qortay intiina gacanta iisoo taagtay intii qof walida wuxuu igu codsaday qoraalkiinaba waan arkaa salaadii casar baa taagan meel kataa kala joogtaan qolqotoog iyo qurbatoogba hala sheer gareeyo kumitaha laga bixiyo waxaanan idin leeyahay meel kataa kata qolqotoog iyo qurbatoogba kumitaha laga bixiyo hala sheer gareeyo waa boqorkii somaliland bar iyo galbeed iyo gobolka togdheerba waa boqorkii dhallinyarada somaliland qolqotoog iyo qurbatoogba oo halkiisi ku nabad qaba axmed cismaan gaxnuug ilaahay baa boqore hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumitaha laga bixiyo waa axmed cismaan gaxnuug halkiisi ku nabad qaba hala sheer gareeyo salaadii casar baa taagan.